booqashada muqdisho uu ku yimid xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa salka ku haysa sida ugu haboon ee ka hortag iyo gargaar loogu sameyn karo dadka ay abaarta ku hayso gobolada Soomaaliya kulan albaabada ay u xirnaayeen ayaa xogayaha guud ee qaramada midoobay waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulankaas kadib ayaa shir jaraa'id oo ay wada qabteen waxay uga hadleen xaaladda abaar ee ka jirta Soomaaliya xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka digay inay dhacdo macluushii 2011 oo ay sababtay abaartii markaas ka jirtay Soomaaliya that it makes sense to make a very strong appeal to the international community to fully support Somalia at the present moment waxa micnaha sameynaya ayaa ah in la xoojiyo taageerada Soomaaliya isla markaana ay beesha caalamku si dhameystiran u taageerto Soomaaliya todobaadkii la soo dhaafay waxaan ku sugnaa Norway halkaas waxaan fursad u helay in aan dhiso howlgal ka dhan ah abaarta ku dhifatay 4 dal oo caalamka ah kuwaas oo kala ah Koonfurta Suudaan Waqooyi Bari Nigeria Yemen iyo Soomaaliya waxaa jirta fursad looga fogaan karo macluushii 2011kii ku dhifatay Soomaaliya waxaa socda wada shaqayn fiican oo u dhaxaysa dawladda Soomaaliya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hay'adaha iyo qoysaska qaramada midoobay waxaa jira qorshe howleed waxaa jira awood dhulka wax looga qaban karo waxaan u baahanahay taageero mugleh oo ka timaada beesha caalamka si aan ugu fogaano inay soo laabato tii 2011kii oo kale waxaan xasuustaa anigoo jooga Dolow Cadde dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya in terrible, terrible situations. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isna ka hadlay abaarta baahsan ee ka jirta Soomaaliya, gargaarka loo baahan yahay iyo waxyaabaha xogayaha guud ee qaramada midoobay ay isla meel dhigeen. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, waxaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaaleysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah anagu Ilaahay ka baryana in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqonaya waana aad baan ugu faraxsanahay in uu halkan noogu yimid si uu caalamka u tuso ama uu sheego dhibka xoogga leh ee haysta intuu leegyahay baaxadiisa Antonio Guterres xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka hadlay shaqada ciidamada AMISOM ay ka hayaan Soomaaliya oo 10 sano jirsatay. We have AMISOM forces doing a job that the world should be grateful to. Waxaan haynaa AMISOM oo qabanaysa shaqo ay tahay in beesha caalamka uga mahadceliso maxaa yeelay kama hortagayaan oo keliya argagixisada Soomaaliya ee waxa ay ka hortagayaan argagixisada caalamka waxaa kale oo muhiim ah in la taageero dawladda Soomaaliya si ay u dhisto ciidanka militariga Soomaaliya iyo booliska Soomaaliya iyana ay yihiin kuwa keliya ee fahmi kara argagixisada waxaan sameyn karnaa in Soomaaliya ay ka hortagto macluusha hadda ku soo wajahan haddii aan wax laga qaban maxaa yeelay dadku waa ay dhimanayaan waxay u dhimanayaan baahi waxay u dhimanayaan cudurro abaar xoogan ayaa ka jirta Soomaaliya waxaana hadda laga baqdin qabaa in abaartu ay isku bedesho macluul saameysa dadka hadda la ildaran abaarta maadaama aysan weli helin gargaar ku filan oo ay uga baxaan saameynta abaarta Abbas Xuseen Muqalbahiyaha Sab TV Muqdisho